Bilihii ugu dambeeyay shaqada ka socotay xafiisyada eennaha waxay si gaara diiradda u saaraysay sidii hore loogu sii dhaqaajin lahaa doorashooyin xalaal ah oo loo dhan yahay. Innagoo la kaashanayna saaxiibada kale, waxaan dhiirogelinay sidii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u wada hadli lahaayeen si ay isugu raacaan fulinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Wadahadallo aan la yeelanay saaxiibada kale iyo wadahadallo laba dhinac ahba waxaan carabka ku wada adkeynay sidii loo gaari lahaa isfahan guud, tallaabooyin loo baahan yahay in la qaado 8-da Febraayo, iyadoo laga fogaanayo xasilooni darro. Warmurtiyeedkii ka soo baxay 22-kii Janaayo iyo wadahadallo isxilxigay, saaxiibada caalamiga ah waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo heshiiskii la gaaray 17-kii bisha Sebtembar, waxaana ay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan in la qabto doorasho aan ahayn middii lagu heshiiyey, waxaana ay caddeeyeen inaan loo baahnayn wax rabshado ah. Waxaan sii wadaynaa inaan ku dhiirogelinno hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay rajo wanaagsan muujiyaan, siina laba jibaaraan dadaalladooda lagu xallinayo howlaha aadka muhiimka ugu ah fulinta heshiiska doorashooyinka, iyada oo loo marayo wadahadallo si loo gaaro xal dan u ah dalka. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.